gabadha la sheekaysanayaysa xibtee meeshaan ugu imaaday yaa walaale gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso waxaydaaday biyo baan kuu soo qaadayaa walaalkeeyo wax yar iisu ayadoo biyihii ku maqan sheekadaana ka warhelnay saaxib waa lii soo fogayaa walaalahay soomaaliyeed baa isoo fogaayo emergency deg dega maxay gurmadka soomaaliyeed dabdamiska ah xilligan warna kama hayayo wacaaltoona gacalisadiisa balse waxaa ugu wardambaysay iyadoo u doontay biyo qabow oo ay islahayd gacaliyahaaga ugu laab qabowji